wanaagsan ku soo rabada barnaamijkan xogaa dunida waxa ku soo gudbinno warbixinta diblomaasiyadda ee degal kasta xogtani waxa ku soo gudbin doonaa warbixinta ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda caalamka barkabka dagaalka ruushka ee sii tagintalada ee Silicon ee Estonia wuxuu ku sii jeedaa xeebaha Ingiriiska isagoo u socda ciyaar dagaal walwalka iyo walaaca ee warbixinta Ingiriisku ay ka muujisay barkabkani afar markab oo dagaal oo Ruushku uu ku daray ciidamadiisa oo qaada quwadda nukliyeerka oo kaga qaylisiyay reer galbeedka tiradaha aan duuliya lahayn ee Iran ay soo saarto oo weli ku hoobanaya dhulka Ukraine iyo macluumaad kale oo muhiima aan ku bilownay xoogii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ciidanka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in weerarada Ruushka ay sii socdaan daraasiin tiradaha aan duuliya lahayn ee Iran ay sameysay oo beegsanaya gobollo badan oo dalkaasi ah dhinaca kale Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu fashiliyay qorshaha Ukraine ay doonaysay inay ku weerarto dhulkeeda qaraxyo ayaa saacadii ugu horreeyay ee sanadka cusub laga maqlay caasimadda Ukraine iyo meelo kale iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen in difaacooda ay soo rideen 45 diyaaradood oo nooc aan duuliya lahayn kuwaas oo 3 ka mid ah lala beegsaday magaalada caasimadda ee Kiev la tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka hadlay duqeynta Ruushka isagoo yidhi Moscow hadda ma leh wax awood military ah laakiin waxay isku dayaysaa inay disho inta badan dadka rayidka oo ay burburiso magaalooyinka dhinaca kale maamulka militariga ee Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson ayaa sheegay in ciidamada Ruushka saacadii la soo dhaafay 40 jeer ay duqeyeen gobolkaasi oo ku yaalla dhanka koonfureed ee Ukraine waxay tilmaantay in duqeymaha Ruushka ay sababtay dhimashada dad rayida kuwa kalena ay ku dhaacmeen iyo burbur hore oo soo gaadhay agabka isgaarsiinta iyo xarun isbitaal socda kelmadda hoggaanka sardoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weli uu haysto kaydkan talla oo ku filan oo mustaqbalka uu ku qaadi karo weerarka saddexaad ee ugu weynaa ee ka dhana Ukraine waxay intaa ku dartay in Ruushku uu soo saari karo ilaa 50 gantaal oo gantaalada Kaliber bishiiba weerar kasta oo weyn Ruushku u baahan yahay si loo soo saaro gantaalo cusubi way ku filan yihiin Ukraine ayaa qiratay dhinaca kale ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay duqeyeen saldhigyada guutada sare ee ciidamada gaarka ee Ukraine ay ku lahaayeen galbeedka dalkaasi waxaana wasaaradda difaaca Ruushka ay xaqiijisay in gantaalada tartanka dheer ee saxda ah lala beegsaday warshadda militariga Ukraine oo soo saari jirtay tiradaha dagaalka ee daroonka waxayna sheegtay Ruushka inay fashilisay qorshaha Kiev ee ahaa weerar ka dhana dalkeeda waxaana goobaha ciidamada Ruushka ay baahiyeen sawiro ay ku sheegeen in ay ahaayeen gantaalo la beegsaday saldhigga ciidamada cirka ee Ukraine ay ku leeyihiin galbeedka Ukraine sida laga soo xigtay ila wareedyada military ee Ruushka guutada sideedaad ee lagu beegsaday galbeedka dalkaasi ayaa ah kuwa ugu wanaagsan ciidamada gaarka ee Ukraine dhinaca kale xiisadda caalamiga ee dagaalka Ukraine madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si degdeg ah u diraya markab dagaal oo ku hoobaysan gantaalada Silicon ee quwadda nukliyeerka isagoo xoog dhaafi doona xeebaha Britain sidaasna waxaa warisay jarada Daily Mail fadhigeedu yahay Ingiriiska markabkani Admiral Kroshkov ayaa lagu wadaa inuu hoggaamiyo ciidanka badda Ruushka horaanta sanadkani si awood ay ugu muujiyaan reer galbeedka Daily Mail ayaa sheegay howlgalka cusub ayaa la filayaa in markabka dagaalka Ruushka ee Kroshkov uu ka bilaabi doono safar Moriski oo dhaafi doona xeebaha Britain isagoo u socda ciyaar dagaal bariga Mediterranean-ka iyadoo jirto colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine markabkani ayaa dhawaan tagay saldhigga ugu weyn ee galbeedka ciidamada Ruushka garaanta kadda Artis Safar Moriski kadib dayactir lagu sameeyay oo qorshaysan si uu ugu howlgalo ciyaar dagaal sida sheegtay Daily Mail ee ka soo baxday Ingiriiska la yaab ma laha Ruushku mana shaacin jidka saxda ah ama waqtiga marka markabkan u dhaafi doono xeebaha Ingiriiska Olad Klaatki oo ah taliyaha maraakiibta gantaalada ee Northern Fleet ee Ruushka ayaa yidhi markabkan wuxuu ku hubaysan yahay gantaalada cruise-ka oo ay ku jiraan gantaalada ritada dheer iyo gantaalada hypersonic-ga ee Silicon dabcan tan waxay xambaarsan tahay mas-uuliyad gaara iyadoo uu soo xigtay wargeyska Daily Mail markii gantaalada Silicon lagu tijaabinayay markabkani badda Barents kanaalka Sevista ee Ruushka oo ka faallooda dacaydaha dagaalka Ruushka ayaa sheegay in markabkani dhawaan uu noqon doono cadawga ugu khatarta badan ee maraakiibta dusha sare
badda ka dagaalama dunida taas oo muujinaysa inuu jaabin doono gandalada cabsida leh ee Silicon kuwaasi oo wadood madaxweynaha Ruushka Putin uu ku andacooday mid aan la soo koobi karin lagana hortagi karin hubka gandalada hypersonica ee markabkani uu ku hubaysan yahay ayaa socon kara xawaare ku dhow 7,000 oo mayl saacadiiba wuxuuna qaadi karaa madaxda nukliyeerka warka ku saabsan safarka markabkani ee la qorsheeyey inuu ku tago badda Mediterranean-ka ayaa ku soo aadaysa maalin uu kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu howlgeliyey dhowr markab oo dagaal oo cusub iyo maraakiibta quwadda nukliyeerka oo la geliyey ciidamada badda Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay iftiimiyey in maraakiibtaasi la geeyey ciidanka Ruushka, isagoo wacad ku maray inuu xoojin doono ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa daawanayay isagoo u sii maraya muuqaalka soo dhaweynta ee Zoom-ka ah oo kala socday xafladda maraakiibta dagaalka lagu biirinayay ciidanka Ruushka. Intaa waxaa dheer, jarida Daily Mail ee Ingiriiska oo qiraysa horumarka Putin u gaarsiiyey ciidankiisa waxay tiri 20-kii sano ee xukunka u hayay Putin waxaa dib habeen ku sameeyey dhanka tiknoolajiyada awooddiisa ciidamada qalabka sida isagoo ku qalabeeyey ciidanka badda maraakiib dagaal oo cusub. Waxaana gintalada Silicon uu ku daray hubka Ruushka ee dagaalka. Maraakiibta cusub ee Ruushka uu geeyey ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa doomaha dagaalka ee Comfort oo lagu magacaabo Miniba iyo markabka dagaalka ee lagu magacaabo General Ismas Sophoros oo ku shaqeeya quwadda nukliyeerka, kaas oo awood u leh inuu rido gintalada balaastikada ah. Maraakiibta dagaalka ee Kuchiska ah ee qaada quwadda nukliyeerka ee Ruushka oo ka hawlgala badda gunteeda, markabka Imperial Alexander Tad ayaa sidoo kale Ruushka ku dhawaaqay Khamiistii in ciidamadiisa uu geynayo kadib tijaabadii ugu dambeysay. Waxaan kordhin doonaa xawaaraha iyo xajmiga dhismayaasha maraakiibta kala duwan, waxaan ku qalabayn doonaa hubka ugu casrisan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa telefishin ka jeediyey dhammaan wax walba aan ku kalsoonaan karno si loo xaqiijiyo ammaanka Ruushka, ilaalinta danaha qaranka ee badaha dunida ayuu raaciyey. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sidoo u daneynayay horumarinta gantaalada Silicon, waxaana sanad ka hor uu ku dhawaaqay in si guul leh loogu guuleystay gantaalada Silicon. Tijaabada bilowga warbaahinta dowladda Ruushka waxay ku tilmaantay dhacdo weyn oo dalka u soo hoyatay tallaabo muhiim ah oo lagu wanaajinayo amniga Ruushka si loo kordhiyo awoodda difaaca. Telefishinka Ruushka ee Safista ayaa yidhi xawaaraha gantaalada Silicon ee Habersoniga waa mid aad u sareeya ka hortagga nidaamyada difaaca ee hawada ee kasoo horjeeda. Inuu ogaado saameyntiisa ma dhici karto, gantaalku wuxuu leeyahay hab dhaba si looga fogaado in la ogaado. Kabtanka markabka dagaalka ee Ruushka ee Admiral Krashkov oo lagu wado inuu xoog ku maro xeebaha Ingiriiska, Ignor Krashmal oo ka hadlayay gantaalada Silicon, wuxuu yidhi qofna ma arki doono gantaalada la riday, waxay arki doonaan keliya marka gantaalku uu ku dhaco bartilmaameedka. Uma malaynayno inay jiri doonaan wax ka hortaga sanadaha soo socda. Xogeena wanaagga taa nooli kulante si aad u hesho xogaan iyo xogo kale baqaad kasta, ha ilaawin subscribe iyo la garaynta xogaani saaxiibayaal. Nooli kulante.